asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan o wanaagsan daawadayaal maalin wanaagsan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida waxaad kala socotaan hagga meidiya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a cabsi xoogan oo laga qabo in noloshooda halis xooggan ay gasho saciid dani iyo axmed madoobe xili fa'ad yaasiin uu diyaariyey nidaam kale oo ka dhana labadan hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku dhaqaaqay tallaabo diinta islaamka iyo dhaqanka soomaaliyeed aad uga fog madaxweyne farmaajo kulan ayuu la qaatay xubno ka tirsan qoyska allahu naxariistay cali mahdi maxamed dhammaan wadooyinka muqdisho oo go'doon la geliyey saaka iyo dadka muqdisho oo aan fariirsan sidoo kalena wararka kale ee caalamka waxaa ka mid a oo warkeena aad kaga bogan doontaan maraykanka oo tallaabo culus ka qaaday etoobiya sababo la xihiira dagaalkii ka qarxay gobolka tigreega dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka uga horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa maalinimo sabtiha taariikhduna ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha maarso sanadka labada kun iyo kooby labaatanka warkii oo dhan aynu ka horeynay walaac gaara ayaa xiligan waxaa laga muujinayaa in noloshooda khatar xooggan ay gasho axmed maxamed islaam axmed madoobe oo goor sii horeysay soo gaaray magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo saciid cabdulaahi dani oo saacadaha soo socda lagu wado inuu kasoo dego magaalada caasimada ah ee muqdisho labadan hogaamiye ee aad ka u mayalka adag islamarkaana ka midaysan go-aanka qaadashada xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa colays siyaasadeed oo aad u xoogan ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha muddaxuleedkiisu dhammaaday iyagoo kasoo horjeestay tallaabo uu dalka ku doonayay in awood ciidan uu kusii joogo ama uu qorsheynayay in mar kale dib loosoo doorto axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi dani marka kor ahaan laga eego iyaga ayaa dad isugu dhow waxaana muuqata in fahad yaasiin xaaji daahir milkiilaha taatikada badan ee dowladda uu qorsheynayo nidaamyo kale oo uu doonayo inuu ku cuuryaamiyo gebi ahaanba hanka siyaasadeed ee ay leeyihiin labadan hogaamiye islamarkaana uu bandow ama xanibaad xun kusoo rogo goobaha ay degan yihiin axmed madoobe waxa uu degan yahay xerada xalane oo gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan howlgalka midooda afrika ee amisom iyo ciidamo caddaana waxaana hadda socdo dadaal aad u xoogan oo fa-ad uu ku doonayo in lagu go-doomiyo axmed madoobe islamarkaana wax dhaqdhaqaaqa uusan sameyn iyadoo sidoo kale dhinaca kale fa-ad uu ka shaqaynayo sidii loo fashilin lahaa shirka ay dalbadeen axmed madoobe io siciid dani inuu ka dhaco xerada fasioni oo afar sano kahor lagu doortay madaxweynaha iminka mudoxileedkiisu dhammaaday dadka qaar waxay sheegayaan in xaaladda haddii sidan ay kusii socoto qatar xooggan ay imaan karto islamarkaana iskuday khaarijin ay wajihi karaan sidoo kale dad badan ayaa waxa ay baahinayaan warar ilaayo imika xaqiiqdooda aan lasoo bandhigan oo la xiriira in sumayn iyo khaarijin isbarbar socda magaalada muqdisho ay ka socoto taa oo sirdoonka soomaaliya ay wadaan xubno caana oo horay u dhaliirsanaa siyaasada dowladda ayaana wararku ay sheegayaan in son la ursiiyey ama la taabsiiyey ama hunguriga loogu daray ama raashiinka loogu daray kuwaa oo geeridooda sabab ay u noqotay arrinta xaaladaas oo culis waxa ay abuurtay shaki kale oo aad u xoogan axmed madoobe iyo saciid dani kulamadii horay ay uga qayb galeen dhinaca villa soomaaliya xitaa raashiinka loo keenayay cabsi ayay ka qabeen waxaana taasi ay keentay tuhunkainuq و مدلو ذقاطي و قبل يا هان بس سياسيين تصومالي ذا دا اي دري مين لموقع حلقة يسدونو قندون لكن وعائشة الي قالها يا سعداء صوت سعداء مركز سعيد عبدالله يدني و سوق قال ما قال اذا مقدسو حلقة وصل لقندون يا امين كيس السيدة وقعت حضرت الدونام axmed madoobe askar lagu qiyaaso afartan iyo sagaal ilaa iyo kontan iyo saddex askari oo si gaara u tababaran ayuu magaalada muqdisho la yimid laakiin goobta uu degay marka la eego bannaanka ayay ka joogaan ciidamada oo awooduma laha in ay keybka ama kaadkiisa ay fariistaan waxaana ammaanka axmed madoobe iminka uu yahay mid sugan laakiin mar walba la filan karo in villas somaaliya ay isku daydo inay carqaladayso siyaasiga ah musharaxa madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga wada jiro cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku dhaqaaqay tallaabo kafog diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliyeed عبد الرحمن عبد شكور او كل هاد يوريال وريال كالدوان او مجالا ذا مغدشاكو سوغان برتا كلاب هاوس حالي ايا وحا او كجوابي سؤال الدورة او اي ويديين ورياشا كوا او لحريرا لنا ع سياسة دا غارهان دور شويكا لكن مروح لغو ويدي وحي كاد عايشة لاي غرون كديارة اذن عداء مجالا ذا مغدشو حلقي جناسة اللي لو قلتو كان اي مدحويني او راي اسمالي علي مهدي محمد ايا او عبد الرحمن ورس in madaxweyne farmaajo uu u muuqday shaqsi aad u cuqdadaysan isaga oo xanaaqsan goobta uu yimid qofna uusan salaamin laakiin xitaa uu salaamay oo keliya ra-iisul wasaarihiisa waxa uu sheegay in goobta ay kusugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan inuusan salaamin islamarkaana uusan wax qadar ah ka qaadan qoyska cali mahdi maxamed oo nabadoono ay ka mid ahaayeen oo halkaasi kusugan durbadiina meesha uu isaga tegay <سؤال> وعشاق عبد الرحمن عبد شكور ورسمي إن مدحينا فرماجو ومقضي شخص آت وعريسا تصنع موجين يسو إنه شخصي شخص ضعيف إسلام كان تسلام كاي شيء يسو جاب جناسا يو اللي مرقاة مرجع مر ما إن قلب الدبع سنان لموجي إسلام كان اللجو عبد الرحمن عبد شكور ورسمي أو كم إذا هسي قيب قلين janaasadii lagu tukanayay allaa u naxariistay cali mahdi maxamed ayaa waxa uu sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiin dhowra oo loo diiday inay hubkooda la galaan gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho iyadoo markii dambe dood dheer kadib loo ogolaaday inay galaan waxaana muuqaal laga soo duubay goob taas uu muujinayaa madaxweynaha oo halkaasi imaanaya islamarkaana salaamaya ra-iisal wasaarihiisa kadibna cid kale aan la hadlaynin oo janaasada ka qaybgalaya kadibna iska tegaya halka mucaaradka ay ku doodayaan inay ahayd in dadka uu salaam wadareyd xitaa salaamo taasi oo ah salaanta ugu sharafta badan koonka aynu saaran nahay ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama in uu gacan qaado qaar ka mida xubnaha qoyska cali mahdi maxamed oo halkaasi ku sugnaa iyadoo uu ka mid ahaa guud ahaanba ee nabadoonka ama imaamka mudulood oo halkaasi ku sugnaa laakiin farmaajo lama uusan hadlin waanauu isaga soo tegay halkaasi markii janaasada lagu tukaday taasi oo baraha bulshada ka abuurtay dood aad u xoogan oo ilaay iminka socota madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa kulan uu la qaatay xubno ka tirsan qoyska allaha unaxariistay cali mahdi maxamed madaxweynaha mudduxiliidkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan tacsi a la qaatay ubadka qoyska iyo weliba qaraabada madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo shalay aas qaran loogu sameeyey muqdisho sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay villa soomaaliya madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowlada soomaaliya ay u sameysay madaxweyne cali mahdi maxamed ay ka turjumeyso sida shacabka iyo dowlada soomaaliyeed ay u xusuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaanka dalka geerida allaa e, u naxariistay madaxweyne cali mahdi maxamed ma ahan mid keligiin gaar idiin taabatay ee waxaay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka soomaaliyeed marxuumka waxa uu door weyn kasoo qaatay dowladnimadeena waxaynu weligeen ku xusuusan doonaa sida ay uga go-oneyd in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey ayuu yidi madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaadayn ugaas maxamuud cali ugaas iyo wiilisha marxuumka liibaan cali mahdi iyo mahdi cali mahdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo hay-adaha dowlada federaalk soomaaliya maqaamka sareeyay ee lagu soo dhoweeyey meydka islamarkaana aas qaran loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed iyadoo sidoo kale ay sheegeen in si weyn ay ugu qanceen gebi ahaanba tallaabooyinka loo qaaday aaska qaran ee dowladda ay qaban qaabisay markana caasimada muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in la yaab iyo weliba anfariir ay kusoo kaceen shacabka muqdisho kadib markii gebi ahaanba waddooyinka muqdisho go'doon la geliyey inkastoo aysan caddeen sababta rasmiga ah ee ka dambeysa go-doonka ay muqdisho saakay ku jirto oo la arkayo ciidamo fara badan oo dowlada ka tirsan oo gaadiid dagaal wata oo wadooyinka jaray dadka qaar loo diidayo in wadooyinka ay maraan halka gaadiidkana gebi ahaanba uusan shaqayneyn ayaa waxaa dad badan ay wax iska weydiinayaan sababta xilligan ka dambeysa in wadooyinka la xiro شلون يا جماعه هيد انت بدن ودوين مهم كاي عاصمه دا يا حرنا سوال حريرى اسكي قرن اللوثميني مدحويني هوري الصومالي عالم مهدي محمد laakiin waxaa soo baxaysa dhinaca kale in ay jiraan in iminka edowladda federaalka soomaaliya ay qorshe gaara damacsan tahay dadka qaar waxay leeyihiin ma dalka ayaa waxaa kusoo wajahan wafuud caalami ah oo imaan doonta mise waxaa jira xaalado kale dadka qaar waxay saadaalinayaan in laga cabsi qabo in weerar lagu qaado golaha midooda musharaxiinta iyadoo ilaai iminka dowlada aysan si rasmi a uga hadlin ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in gebi ahaanba la xiro wadooyinka muhiimka ah ee caasimada dad badan ayaa cagtooda maalaya iyadoo dadka baahiyaha gaarka qabana ay yihiin kuwo wax dhaqdhaqaaqa aan saakay ka sameyn karin guud ahaanba caasimada soomaaliya ee muqdisho warkii caalamka waanaga intaa aad ku maadsan tahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maaadsanid